السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كلنا توانا أحسن ميل الباج وقت صاحب يالسود وهذا وحنا نك عود صنين إن اليوتيوب كسبسكرايب صار تانا صاحبتي نكلنا سيجار سنس ذو كلا تباج كفيسبوك إن تشر يلايك لوضبة أدوك ده عشان وين نك عود صنين نه وحي فرين أخوس نوغر ريبا إيا تلا إيا تصالة انت بوانا إذن كقادن دور وحن كسو قادن دورنا برامج كان وراركي وقدن بيه حالده ودن كايتوبيا سيقارة وحنو يجي دورنا كلامو لفيلة يا بارلمان كودن كايتوبيا ينو مالين تبريا يشي يسيدو كالتو دولة فضلال كايتوبيا او كهذا شي عرينتا دقال لدى حدود ودن كايتوبيا كتاقن ايو قضبا كلاهيان برامج كان كسو قادن دورنا مالين تبريا هديو الله ادمو بارلمان كهدل كايتوبيا ايا كلان يالان دور kulan kaas waxaa lagu soo qaadi doonaa qodobo kala duwan oo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ay ugu horeeyso maadaama oo maalmihii ugu dambeeyay baarlamaanku aysan kulan yeelanin waxaa la soo qaadi doonaa xaaladaha abni ee waddanka arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale sida ay wararku sheegayaan arinta sida gaarka isha loogu haya ayaa waxay tahay in TPLF iyo waliba jabhada unaag sheene argagixiso loo aqoonsan doono taasi oo aan ognahay in xisbiga TPLF laga saaray waddanka Ethiopia diwaankiisa ama ahzaabta waddankaasi laga saaray dib dambana aan cid u qaadan karin sidoo kale waxaa la soo qaadi doonaa sida ay wararku sheegayaan mate kale dadkii lagu laayay iyo xaaladaha guud ee waddankaasi ka jira oo lagaga arinsan doono sidii laga yeeli lahaa guud ahaan waddanka hoggaaminta sare ee maamulka amxarada iyo waliba ururada mucaaradka ee waddankaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyay soo jeedinaya in TPLF urur argagixiso loo aqoonsado sidoo kale xubnaha baarlamaanka ka tirsan ayaa marar badan taladaasi soo jeediyay xukuumadda Abiy Ahmed iyo maamulka Tigrayga hayeen arintaasi wali ka dhaadhacsanayn wixii hadda ka horreeyay sababaha ugu badan waxaa lagu sheegayaa inay ahaayeen in uu waddanku dagaal galay sidoo kale tana aan isku hallayn lahayn arrimaha guud ee waddankaasi ka jira iyadoo guud ahaan arrimahaasi laga duulayo ayuu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed arintaasi intii hadda ka horreysay oo dhan uu ka dhaga adeegay ama uu ka cagajiiday laakiin hadda ayad moodaa inaysan jirin cid lagaga cabsado sidoo kale waxaa la soo qaadi doonaa wixii ka dambeeyay dagaaladii iyo hadallo ka soo baxayay kumishinka xuquuqul insaanka ee waddanka Ethiopia iyo dhibaatooyin kala duwan oo la sheegayo in ay geysteen ciidamada waddanka Ethiopia dadka shacabkana loo geystay kuwa Eritrea laftooda ayaa la sheegayaa inay dhibaatooyin geysteen kuwa amxaarada ayaa iyaguna shacabka dhibaatooyin u geystay sida ay wararku sheegayaan waxyaabahaasi oo dhan ayaa lagu soo hadal qaadi doonaa maalinta berri ah kulanka baarlamaanka ee waddanka Ethiopia haddii uu rabbi raali ka noqdo waa sida ay wararka ka soo baxaya gudaha waddanka Ethiopia ay sheegayaan sidoo kale waxaa la eegi doonaa xaaladda guud ee waddankaasi iyo waxaabihii ka soo cusboonaaday dagaaladii kadib iyada oo arrimaha doorashada in la soo qaadi doono ay dad badani aaminsan yihiin marka la fiiriyo xaaladda waddankaasi ka jirta dagaalada u dhaxeeya dawladda Ethiopia iyo Sudan ayaa lagu soo qaadi doonaa kulanka baarlamaanka taasi oo dad badani dawladda federaalka Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Ahmed ay ku dhaliilaya in dagaalkaasi ayna sidii la rabay u gelin marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahay iyo waliba sida ay Sudan xuduudaha waddanka Ethiopia gudaha ugu soo galeysa iyo dagaalada halkaasi ka jira afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dawladda Suudaan ay dhibaatooyin kala duwan ka geysatay xuduudda waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in dagaaladii halkaasii ka dhacay aysan ahayn kuwa saxa isagoo sheegay in aynan filaynin marlaba in dawladda Suudaan ay dagaal noocaas oo kale taa waddankooda ku soo qaadi doonto waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in guud ahaan arrimahaasi dawladda Suudaan ay ka laabato xuduudan ay ka baxdo wada hadallada ay wadamada qaarada iyo sidoo kale Suudaan ay ku baaqayso ayaa waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn xilligan inta ay Suudaan xuduudda waddanka Ethiopia ay ku jirto waxa uuna sheegay marka hore in ay loo baahan yahay in dawladda Suudaan ay ka baxdo guud ahaan xuduudaha waddanka Ethiopia tan iyo todobaadyadii la soo dhaafayba waxaa xuduudaha waddanka Ethiopia iyo Suudaan ka socday dagaal taasi oo dawladda Suudaan marar kala duwan ay warar kala duwan ka soo saartay kuwaasi oo qaarkood ay sheegeen in xukuumadda Abiy Ahmed ay ogolaatay laakiin ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa isaga laftiisu sheegay hadal uu arrintaasi ku fogeynayn sidoo kale tan aad moodo in uu hadalkaasi ku radinayo
waxa uu sheegay in dhibaato iyo culays ay leedahay dagaal xilliga la galo iyaguna ay soo dhaweynayaan wada hadal iyo in ay dadku isu yimaadaan lagana wada hadlo ciladaha halkaasii ka jira maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii halkaasii ka dhacay ayay dad badani aaminsan yihiin in lagaga itaal roonaaday dawladda suudaan sidoo kale dawladda Ethiopia ayay wararku sheegayaan inaysan doonayn xilligan dagaal toos ah oo ay ku qaado xukuumadda Suudaan maadaama ay culaysyada waddankeeda ka jira sabab u yihiin qalalaasa siyaasadeed oo gudaha waddankeeda ka jira iyo waliba sidoo kale in xilligan daandaansi lagu sameeyo intaba sida ay wararku sheegayaan afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Ethiopia oo khudbad dheer jeedinayay shir jaraa'id oo uu qabtay warbaahintan oo kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dawladaha qaarada iyo goboleedka midowga Afrika oo ku hawlan arrimaha la xiriira xiisadda labadaasi dal u dhaxaysa laakiin waxa uu sheegay wax kasta in ay ku dhib yar yihiin in dawladda Suudaan ay ka baxdo xuduudda waddanka Ethiopia una laabato waddankeeda kadibna wixii khilaafaad ay halkaasii ka jira wada hadal iyo wada xaajood laga galo waa sida uu hadalka u dhigay Dina Mufti afayeenka arrimaha dibadda ee waa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia sidoo kale dagaalada iyo xiisadaha waddanka Ethiopia iyo Suudaan u dhaxeeya ayaa waxa jira wadamo badan oo caalamka oo baaqiye kala duwan ka soo saaray sheegayna in dagaalkaasi la joojiyo iyada oo maalmihii u dambeeyay ay jireen socdaallo siyaasadeed oo loogu xusul duubay wadamadaasi in ay kalsoonida wadamada kale ku helaan inkastoo dawladda Suudaan aysan qaadin tallaabooyinkii looga bartay haddana maalmihii u dambeeyay dagaaladii dhacay ciidamada Suudaan waxaa la sheegayaa in dib looga soo riixay xuduudaha waddankaasi gaar ahaan Al-Faqsha oo halka dagaalka ugu badani uu ka socday marka la fiiriyo ee waddanka Ethiopia iyo Suudaan dagaaladii dhaxmar qaar badan oo ka mid ah ciidamada waddanka Suudaan ayaa la sheegayaa inay dib uga soo baxeen kuna soo laabteen dhinaca xuduudaha iyo halka ay labada dal wadaagaan sidoo kale waxa waddanka Ethiopia guud ahaan iyo xaaladaha waddankaasi iyo dadka shacabka ay ka dhur sugayaan tallaabooyinka dawladda federaalka Ethiopia ay ka qaadi doonto arrimaha la xiriira dagaalka Suudaan qoomiyadda amxaarada oo iyadu aaminsan in dhulka la qabsaday uu dhulkeedii si gaara u yahay qaar ka mid ah ayaa waxay doonayaan in dawladdu ay dagaal qaado oo ay la dagaalanto ciidamada Suudaan laakiin dawladda Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Axmed Diyaar uma haba yaraatee xilligan inay wax dagaala qaadaan maadaama oo xiisadda gudaha waddanka Ethiopia ka jirta aysan u sababi karin sidoo kale wararka laga helayo dhinaca waqooyi iyo deegaanada TPRF ayaa waxay wararku sheegayaan in ay wali socdaan dagaalo lagu baacsanayo dabayaaqada xoogagii TPRF oo dawladda federaalka Ethiopia ay doonayso inay ku soo afjarto dawladda ayaa waxay ku dadaalaysaa inay gabi ahaanba halkaasi gacanta ku dhigto inkastoo wali aysan u suurta gelin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo waliba ciidamada la aaminsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Tigrayga dagaalkan ayaa waxa ku dhintay dad badan oo shacab ah sida ay wararku sheegayaan dawladda Ethiopia iyo ra'iisul wasaaro arrimahaasi dhawaan beeniyay ayaa waxaad moodaa inay hadda warar kala duwan soo baxayaan kadib baaritaan uu sameeyay guddiga xuquuqul insaanka ee waddanka Ethiopia oo isagu sheegay in dad shacabina halkaasi ku dhinteen sidoo kale tan ciidamada amxaarada iyo kuwa dawladda Eritrea ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen dadka shacabka ah ee deegaanada Tigrayga ku sugnaa laakiin waxa wax badan loogaan doonaa lana wada sugayaa kulanka baarlamanka waddanka Ethiopia uu yeelan doono iyo qodobada ka soo bixi doonaa.